هاي الصومالي دول كنا يوم هاي الدال كنا يا خيرات كنا لبده دولنا هاي تهاي لدوني كليين لدحدقو مركا إنك اللي سو كان مشغولية فيري إنك مركا اللي سو كان مشغولية هي جرد اللي سو كان ودقليه أنا إنك وبرت هاي سكوا وعسله وحل دوني كدبنا إن هاي الديار اللي نوسو دحدقو دال كنا لقيب صدو كدب إنك وأنا كنا غنم مساكين دمر كيا هذا دمر سو هذا منهن ogow meesha hadda oo xasan sheekh maxamuud jiro kimikaalka ay badaheena ku soo daadso dumar ku dhasha waa ka tagaysa ogaanteed la hawtaa adul aan meesha xaalahaato oo aan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen dumarka hadhow kimikaalka badaheena lagu soo daadiyo dumarku inay dhasha ka tagi doonto in xooluhu dhali waayo doonaan abaarta maxay heede iyo shidada iyo dibka iyo waxan koori in surursurta la inala in laynaga maxay heede laynala doonayo inaynu ku baabii doona ha ogaadeen arintan ma hayde qabiiliga iyo waxa la abuureyna dawladda ka waaweyn ba abuurey waxa la doonayaa inta badan inta waa dal waxaan nahay hodana dawladda badan la leh xiriir macnaha la leh xuduud xuduudahaas la isaga duuro khayraadkanana loo gurto laa in lagu dul dagaalamo arintaas la doonayaa dadkuna ma fahansana iyaga isku muuqda Soomaali Allah is soo jeedso baahay ha qorate oo salaam ya walaal aad iyo aad bay u maasantay walaashaas iyada markaysay raayigeeday dhibatay waxaana markaysay xusid mudan la sacaanood xabad hadda ka socota koor inaan ka hadalnay geopolitiga markii aroos lagu dhigay magaalada Djibouti ee wadanka Djibouti hadaba ciidamada markii la soo diraayna wax sheegnay markay ku beegayna wax sheegnay xabadana isla markay bilaabatay laakiin waxa weey kaarkaasi waxa ka shaqeysiinaya shacabka Soomaaliyeed isla iyagaana cabanaya hadda because habadii markay bilaabato iyagoo og wixii loo sheegay meesha ay ka socoto reer hebelow waa ka digni reer hebel dadka dhahayo intana reer hebel ka iman doonta joojiya dadkaasi waa lagu duulay ayooda ka tashadaan ha loo heeliyo sidaas aan sheegnaanaga baashi marka dambe way baxday kismaayay ka digtay jigjigay ka dagtay faafanay ka dagtay diri dhabay ka dagtay shiniilay ka dagtay liibaanay ka dagtay afdheeray ka dagtay xagee ka dagtay wixii ka dagtay aw baray ka dagtay aw barre hargeelay ka dagtay jilic sane oo oromada ka tirsan hadda degmadaas ay ka dagtay gaarisay tagtay laamubay tagtay buulay tagtay way soo wareegatay xagaray tagtay boolaha way tagtay marka saa awgeed Soomaalida ma ogtahay caadifada aad bay markaysay khatar ugu tahay waxaan rabaa inaan horumariyo qof 30 jeer ku dhawaad aan qiyaasayo isoo wacay Kenya iga soo wacay ma garanayo lambarkaas qofku yahay laakiin al-haq liman sabaq waxaan ognahay waana lagu soo duulay laakiin hadii anaga aynan isii gurgurin oo anaga aynan isdulmin nalama soo dhexgeli karo runa fiican ma ogtahay adiga haddaadan diidanayn digli iyo marifle hadii aadan diidanayn isaaq ama dir haddaadan diidanayn beesha shanaad banaadir iyo jareer weyn iyo madhiban hadii aadan diidanayn daarood hadii aadan diidanayn hawiye haddaadan ma diidanayn maxaana aan diidanayn yaa ku soo dhexgeli kara oo 9 milyan 3 milyan ma la dhexgalo Eritrean 9 qoomiyadood waa kunaama ku jirta waxa ku jira rashaaido oo Saudiiga ka soo barakacay ku jira oo waadiga Shariifeyn iyo dhulkan macnaheedu xoolo ku daaqsado degan passport Eritrean haysta ma la dhexgalo maxaa loo dhexgeli waayay sidaas waa anaga maxaana loo soo dhexgelaya because dhulkan hadda la leeyahay reserve area oo ma naga maqan oo aan u doodeyno oo gumaystaan dhiibe la leeyahay Soomaaliya dhiibtay salaam allahumma bayna sheegayna Djibouti hadda way go'day la leeyahay Soomaaliya dhiibtay Faransiis ma dhiibin Ilaahay laga cabsadano NFD ya dhiibay Soomaali baa dhiibtay Soomaaliya saxiixday Soomaalida ma ogtahay beenay u nooshahay ma ogtahay way lixda gobol ya kala gooy Soomaali Soomaalida marka cilada waa iyaga ayay walaal soo qabso assalaamu alaykum inaan soo wacan rabay dhowr jeer ay soo wacday al-haq liman sabaq soo dhow horta waa ku salaamaya salaamullaahi alayk dadka meesha ku jira dhana waa salaamaya ku soco soona ko anaga hadaan nahay waqti yar isii anaga hadaan nahay Soomaali horta qof walba dhibka haysto gurigiisa yaala waxaan ku siinayaa 7 daqiiqo soo kuguma filna
maya qof horta wax yar maanta caaw inaa u sheegaa rabaa dadka een Ethiopia Ethiopia waa dawlad Ethiopia la dhahay kilal fayfarta hoos tagta anaga shaqo ku galay reer huha anaga reer huha ayaan la dhaa dadkeena reer Soomaali ma faant ku socdo isdaba dhigo kaayana dawlad kayaana kaayay hoos tagta noo istara la dhaha shaqo kuma lihin reer huha hadana dareen aan ka hadalna marka Soomaali hadana Soomaali waa burburtay sagaashii koodii lagu kala tagay ani Soomaali halkaan aan kala uga jeedina hooyo walba Soomaaliyeedna tala u jeedina qof walba Soomaali oo dhibanaana tala u jeedina qof walba oo Soomaali ah bogcadiisa yarta ah isaga iyo dadka isla degan yihiin iyagoo isku dulminaha isku la noolaada ha ku awood qaybsadaan dawladda Soomaali federaalaysina loo sameeyay waa arinta arta shirkeeda la tagay Cali Maali oo Ismaaciil Umar Geela la soo orday Cabdullaahi shirka waa ka baxay Aadan Gabyo halkaasay mareen maamul goboleedyada la sameystay waxa dawladda federaalaysan gar loo sameystayna waxa inay soo socdaana la ogaa iyo dhibaatooyinka hadda socoto maamul goboleed walba iyo dadka ku nool iyo waxa ku nool taas rag bay u taala iyo aqoonyahan anoo kala meeshan ka qeylinayo waxba kama qaban karo ko talabaad qof walba Soomaali ah isaga shakhsiyan wuxuu dadkiisa u qabanaayo soo dhow mama xogoo qadka ka go'ay su'aal yaraan ku dhex gashanaya inta aad aamusan tahay may maqlaysaa marka aan hadalkayga dhameystay marka dhameystay weydii su'aasha haye dhameysto waxa qof walba aniga hadda hooyaan ahay kaayaan deganahay waxaan diyaar u ahay inaan wax ka tago familkeena baadiya kuwa jiraan kuwa meel bay jiraan ilmaha familadeena ay ka dhashay waa inaan wax baraa oo berri mustaqbal u sameeya marka huuhaana inta iska dayno qof walba wuxuu dadkiisa u qaban lahaa u qabsado qof walba Facebook lana waxaan jeclaan lahaa inuu kicin u sameeyo familka uu ka soo jeedo iyo dadku ka soo jeedo ilaa qof walba dhib haysatee laakiin maanta dadka huuha ku hayno marna ka hadalno Ethiopia marna ka hadalno Kenya marna meela waxba naga gelin ka hadalno muhiim ah ay waa inaan dadkayga kiciya oo dhaa war isbitaalo dhista war iskoolo dhista war dekada dhista war beeraha fasha war wax qabsada dadkayga waa inaan kiciya sidii ninki Jawaari oo kale oo maartay oromada dhiri gelin jiray ani marka intaas aan talo idin siinayo Soomaali hadda tiine uu haada iyo naqaska iska bixinayno iyo waxa waxba naga gelinno maanta dhan u gurbaantumayno aan aadan oo iska dayno waaye maama federalismka macnaheedu adduunka si fiican u isticmaala waana ku kala nabad galan hadii si fiican loo isticmaalo cadifada la iska dhaafo way fiican tahay kacdoonkana hadii dadka wanaaga loo jeheeyo sida rasuulku u sameeyay oo macnaheedu qabiilaadka wanaaga u jeheeyina waa lagu guuleysan su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay dadba waxay ku doodayaan horta marka ugu horeysa Soomaaliland inay go'do Soomaali way diidan tahay go'itaankeedana waxay ku xiran tahay codkaaga codkaygi codkiisi codkeeda oo macnaheedu waa in afti loo helaa maadaama Soomaaliland go'itaanka loo diidan yahay oo Soomaali ay ka soo horjeedo inay go'do sida xaqiiqada ah dadba waxay ku doodayaan marka oo Soomaaliland ka soo jeeda laascaanood waxay ka tirsan tahay Soomaaliland hadii marka macnihii la yiraado laascaanood oo ka tirsan Soomaaliland ha go'do hadii la yiraado oo qabiil ahaan ay u go'do maxaa diidayay leeyeen Soomaali kale oo farabadan inay sidaa sameeyaan dhawdi oo maamulada ku jira sida tusaale mudug koofurteedu waxa ku nool dad Qubays la yiraado oo aan hawi ahayn bacad weyn ayaa degmada ugu weyn ay leeyeen waxay ka tirsan yihiin maamulka galmudug iyaguna haday dhahan markaysa anagana hawi noo talin maayo maamul goboleed aan noqonayna ama tuulooyinkeena calan aan ka taaganayna kuwa kale ay sidaa dhahan ee markaysa macnihii ee Soomaaliya ka tirsan jireer weyne ay dhahan anaga hawi noo matalinay jawhar iyo dhulkan waa go'eyna macnihii sideeba dalku uu ku sii jiri karaa maamul uu ku jiri karaa dadba ku dooday maxaad kaga jawaabaysaa aadan ani horta waxaan kaga jawaabayaa maamul goboleedyada kuwa la wada degan yahay iyo kuwa dad ay degan yihiin waay inta badan maamul goboleedyada dad badan baad wada degan ma fahantay aniga waxaan qabaa Soomaaliya lixdankii bay midowday dastuur baa la qortay wax ka dambeeyo la sameystana ma jirto shirki burcad isugu tagay waxa la isugu tagay nabadayn in la nabdo dadka meesha wada degan ay nabad ku noolaadaan waa la hoos geliyay
Soomaali la wax la dhay aas aasteen dib ma laha ani Soomaali la waxay go'aysta marka afti la qaado oo Soomaalidi la afti loo qaado oo qof iyo cod loo rido marka haday Soomaalidu cod badato ee maaratay in uu qooyi ay go'day Soomaaliland automatic waa go'aysa inta laga ma bariyaay mid waa taas talabaad anigu fikirkayga waxaan qabaa iyadoo aan la isbaabinin iyadoo aan isku soo duulin iyadoo aan la isku sameynin isaaq iyo dulbahanta iyo waxa sool iyo sanaag wada degan inay wada fariistaan xabadana laga joojiyo hadday rabaan maamul goboleed samaystaan waqooyi labadooda gobol ay maamul goboleed ka samaystaan iyo inta isla degan iyagana dadaal la degan samaystaan Jubbaland iyo inta isla degan isfahmaysa maamul goboleedkood waaga Ilaahay nabad noo keeno inta uu nabad lagu wada noolaado in dastuurki Soomaaliya gadaal loo fiiriyo aadan aniga taasaan qabaa laakiin hadda qaqaqaqaqaqaqdan waxba nooma tarayso Soomaaliland gooniya u goostay dhahday haddii ay dhahdo macnihiisa Soomaaliland Soomaaliyan kamid ah haday dhahdo macnihii sool ama laas caanood Soomaaliland inay ka sii mid ahaato iyadoo maamul goboleed Soomaaliyeed ah macnihii adiga raygaas ma qabtaa mise mar walba xataa haddii Soomaaliland ay noqoto dibaato iyo cod iyo nabad la'aana way kaga dhacday moogta in ahuhaada ina dhaanama waa ina runta ka hadalna adduweynii ay ugu sheekeen jirtay Soomaaliland aan nahay sool way noo goshahay horta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qafuur rahiimka jabiyo iyagana waqti bay siiyeen salaadiinti iyo calanka buluuga aha iyo wixii laas caana soo dhaweynti ka dhacay adduweynaha horta picture-kaas uu u baxay oo waxa hadda la dhigi karo Soomaaliland way israbtaa oo sool waana rabtaa adduweynaha loo bariis looga soo qaadanaya horta waa dhamaatay Ilaahay baana ka shifay dulbahaatana ma ka shifin isaaqna ma ka shifin biqudrati Ilaah baa laga ka shifay ma garat mid waa taas talabaad in maanta laas aanu duulaan lagu yahay oo xaq darro loo duqeynayo aadan adiga waxaa shalay diiday ee Soomaaliland iyagoo isbitaalo bilaash haysta iskoolo bilaash haysta raashinka dhacay laga fiirinayo ciidanka Soomaaliya joogo habad bay ku soo rideen waxayna u diideen iyaga is og nimanka hadda u ah saraakiisha aabanaanka u baxay dadkoodi wax dhagta ugu sheegeen wayna diideen inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan laas aanan sida adiga u diiday buu u diiday marka ani marka waxa fikir siin lahaa waxba yaala is dhameynin qofna qof Soomaali ah aadalo qof Soomaali ah oo maanta xoog lagu haysanayo oo jujub qof uu ku haysan karo malaha xataa iban hadday intay soo duulaan laas caana ay qabsadaan ma haysan karaan maxaa yeelay shicibkii aa ku rabin marka aniga kale waxaan tala siin lahaa annagoo qaylinin annagoo caytamin xabada in la joojiyo madaafiicda magaalada lagu garaacay imaatada laga bixiyo banaanka la tago geed hoostiis la fariisto la wada hadlo runtana la isu sheego kilal faif iyo maaragtay nood istana aan islaamiheena masaakiinta booska ka bixino waa dowlado isku shaqo ma nihiin laakiin waxay leeyihiin xildhibaano kilil five iyo NFD haddaan ka baxno maxaad ka aaminsan tahay jubbooyinka oo dhulbahanta iyo warsangeli hadda xildhibaano ku leeyihiin jubbooyinka ani kismaayo 93 ilaa waxaan deganaa 2007 ma xuma laakiin NFD maxaa ka aaminsan tahay laas caanood way dulman tahay dhulkeedana waa in loo faarujiyo isaaq waa inuu ka baxaa war male taasi jubbooyinka digil iyo mirifle ayaa iska leh marka lahaansho la yiraahdo Soomaali oo dhan way degan tahay mareexaana degan waxaa degan niman la yiraahdo Biyamaal ama Dir waxaa degan Shiiqaal waxaa degan Gaaljacel waxaa degan Mushanguli waxaa degan Jambini awramale oo dhulka lagu jiijiday maxaad ka aaminsan tahay Carab ha maxaad Carab guriya ugu ha maxaad ka aaminsan tahay waxaan ka aaminsanahay Warsangeli
معني لا سعانات دول بانتالة تولهبل دول بانتالة وإن لقى بحاء معني قبل مايا مير لو مير مسير هرتا مير فيري مير لو مير لو ذلي هرتا ما قال ماذا هذا جبوين كوابو أليكس ماي ما عمرك وهرسو كيس وح كوس على كيس ماي أليكس ماي فيري مايا تقول أنا هذا كيسي واي واي بيسان كان الجواري مالك لا إله أدي أنا وح كوي دي لاس عانوت دول بانتاله ساق ما هي سنكره قبيلنا قبيل ما هي سنكره ضد هذا واي وضد عن قبنا معني فقط يعني كهلي نايد هذا سومالي قلبت ي إن إف دي حاجة يدي جبوين كا ما بارلمان كا كدي سن مانته دول بانته يورسنجلي طبعا بيكله يدي دل كان ديجان با وحلقو قاتا وفدرال هذه كا أفكار ورسنجلي ما عور ملاعانة كوسا